waxa uu xadkiisa ku waayay dagaaladii sokeeyeena fee wadanka kadib burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu waayay qoyskiisa iyo qaybihii ugu muhiimsanaa jirkiisa. Waxa uu ku nool yahay qol yar oo ku yaalla degmada Shangani kaas oo aan lahayn adeegyada caadiga ah. Salaam alaykum jeelani. Jeelani. Midowa. waxaan joogaa aqalka abuhuygu ku nool yahay Jeelani Cali Xuseen oo taageero weyn oo xagga ciyaaraha kubadda cagta. Gurigan waxa ka maqan uu ku nool yahay Jeelani. Adeegyo kala duwan guriga koronto ma lahan, hal joodar ayaa u dhex yaalla. Waxaana markaasi u baahnaan lahaa meel halkan ka qurxoon inuu ku noolaado, laakiin maadaama uu yahay qof aan shaqaynin halkan ayuu markaasi deegaansadaa. Waxaan u sheegay gurigan inuu siiyey qof ka mid ah dadka deegaanka ugu tabaracay inuu ku noolaado si kumil gaar ah. Halkana waa meesha uu ka soo baxo marka ciyaaraha uu soo tagayo inuu soo daawado. Waa taageer yaraantiisa ku soo barbaaray Bulshi Sporti. Isagoo yar oo 10 jir ayuu ku biiray taageerayaasha daacadda ee kooxda Horseed. Waxaan ula soo qaatay waqti qurux badan xilligii bareysamaadka oo hadda laga joogo muddo 42 sano. Xaqiiqdii aabbay askari waaye aniga. Anigoo 10 jir ayaan bilaabay. Askartan aad u jeclaa maadaama ay mitraan ciidamada qalabka sida. Sidaas awoodeed ayaan ku taageeray sababtoo ah aabbayna askari buu ahaa. Ana aad baan u jeclaa kubadda cagta. In badan farxadii murugo intaba waa la soo qaybsaday. Waxaasa ugu yaab badneed markii dagaalada sokeeye dhaceen ee kooxyo ay burbureen ayaa waxaa dhacday markii dib la iskugu soo agaagumay oo la isu keenay in riski badan aan u soo maro aanna markaasi ay gaaraan dhibaatooyin qaasa sida kuwa hadda iga muuqda. Markaasna ciyaarihiina noqdaan kuwa aad u adag oo aan si fudud lagu imaan karin sababtoo ah waxaa badnaa isbaarooyinka iyo dadka hubka bilaa sharci darrada iska haysta ee waddooyinka iska gala adiga oo soo socda waxaa laba qofood baa isku dhacay saxaabada wadaars baa dhacay adiga meesha dhib baa kugu soo gaari kara wax walba anigoo ogsoon ayaan haddana waxaan jeclaay in aan soo gaaro hiigsiga aan markaa yaraantiida soo bilaabay ilaa weynkaygan aan sii waday ilaa haddana aan wado. Jacaylka uu qabo ciyaaraha ayaa waxa kaliya ugu soo haray dhibaatadii jireed iyo tii qoyseed ee soo gaartay Jeelani. Naafanimadna kama aysan hor istaagin inuu si joogta ula sii socdo natiijooyinka iyo daawashada ciyaaraha, gaar ahaan kooxda uu taageeray Horseed. Dhadhanka runta ciyaaraha kala duwan waa muuqaalka guud ee tirada jamaahiirta ee camirta garoomada marka ay ciyaaraha dhacayaan. Ciyaar taageer la'aan ahna kubadda cagta ma yeelanayso wax xamaasad ah, waana sababta ciyaaryahan walba uu ugu riyooday inuu ku ciyaaro garoon ay buuxaan taageerayaasha. Taageernimadu waddankeena xaaladda uu ku sugan yahay markii loo qiimeeyo aad ayay u dhib badan tahay sababtoo ah anigu waxaan ka si mid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sababtoo ah waddii jeeddaan waxaan ahay qof ah double amputated amba labada lugood ka go'an. Sidaas awoodeed waxaan isticmaalaa mushkiladiga aan saaranahay. Waddooyinka la maraayana marxaladaha ay ku sugan tahay dadka Soomaaliyeed way og yihiin. Midda kaleeto taageernimadu ma ahan mid afka kaliya ah ee waa mid qalbiga ka soo go'da. Aanu degmada Shangaane degana haddii koolis lagu dheelayo waad ogtihiin dalcado iyo degaan deg intaba way leeyihiin. Haddii markaasi aan helin qof caawiya oo anigu kaliga aan xooggayga maalo caqabado badan ayaan la kulmay waad ogtihiin meel walba waxaa iska yaalla dhagaxa ku go'an waddooyinkii cariiri wada waaye. Sidaas awoodeed darawalinta hadda socotana ma wada lahaa khibrad ay ku badbaadin karaan qofka naafada ah. Way ku xiran way ka hor yimaadeen nafsadiisa marmar halis ay ku gashaa. Waa intaas ha ahaato waxba uma arko sababtoo ah waxay wax walba iiga qiimo weyn in aan gaaro hiigsiga anigu aan. Abowgaan xantaan iyo roobkan dhacay ani inta waxaan u imid waxaan ahaa supporter taageere Horseed ah. Waxaan rabaa in aan ku guuleysano muddo kadib horyaalka dalka Soomaaliya.
ما دام الوقت اللي من تاكليه بندوي يرحنا كوقان وحال ذكر ربع مركب ما دام عتاي متفيدرك عم بق نك نحلو أمام بلا نبرك تبرنا ضاع أفكارا وحال غباء إن أمي تسيب دلال ديراتا بوقش هذا يجوا هذا جوكت هذا الجيلاني أي أحمد أنا كلاجوا لهين وحنا قلبي هذا وكل يرجلي أمام الكي عيارتي إذا كح درسد يدو تاريخ ذا عيارة هاي شغل سين كح دعوي مالنا إلى هد هلقي بريسماتك تجريال دعاد وكدون تجريال شكوها كله وحنا سوى سوسي نكى الأورنجري عوي مال درسد درسد مدبضا دبس عجري مالتي ليلة سنة بنجي كل سوف ليسنجري نعانو لويا قان الجيلاني عن سيف عن وقعنا ما دام إسلام دكان ده حافظ إسلام دكان أنا هرسيت معناه معلم وهنو تاجر يجري لين معناه إن سبورتي ومدبضن كل حجرا وهاي مركا جيلاني وحوينو نوترا بركة جرد داود كي عتاد كي نجوبه بيو كم ده وريال كي جرد داود كي مركا قادين كان جعل أخو نادي معنتي أنا إنه يقول يرجع لسنين مدبضاً أفرتين لواصنا كوحدة تغيير هاي أنا إنه إحنا مو جنس إنه فوتبال جعل أخو because نادي مدبضاً وتغيير هاي وإحنا توسع صارصاد إن نادي وين تاعي أفرتين لواصنا أنت ممكن تعلو وأن نادي وين صارصاد جعل كل أخو فكان أخو وأصي واحد وجوني وإيه مدة أفرتين لواصنا وحيو هتسي سوق مدة دير جروج يا حماسة الجوكتة دا معنتي عيار سكوح دارصاد وحنا جورجي سوق قصب بحاحل هري جارجيسا si garoonka cidna aysan ugu soo hormarin manajerta soo baqasha oo xilligaas ku imaan karta jeelani ilaa ciyaarta inay baaqato mooyane dawashada iskoolinta kadib inta ciyaarta aysan bilaabin jeelani waxa uu garoon ka fariistaa booska ugu wanaagsan oo si raaxo leh ugu daawo karo ciyaarta isla markaana uu kula dabaaldegi karo ciyaartoyda kooxda horseed marka ay gool dhaliyaan dareenkii daacadnimada joogtada waa mid aan dhamaad lahayn waxaana sidoo kale u dhiirigeliyaa si qof qof ah ciyaartoyda kooxda xilliga qaybta koowaad ee ciyaarta ay soo ilaatay soo ku booqda qolka bedelka ee ciyaartoyda barra dal inaad isoo soo gasho istaad goon rugi qof kasiyo waa adiga kale ma dooti fiiritay taageerada sidiisa waa halbowlaha iyo dhadhanka ciyaaraha sida darteed Soomaaliya waxay leedahay taageerayaal badan oo daacad ah kuwaasi oo aad u jecel daawashada ciyaaraha kala duwan